Ugada, Ugada, Dufiyada, Ugada. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي وحالي راه الليبان أحمد حرسي جانغون وحان كل دشتي سوماليا مقدشو وقا عن سومالي جوغي وحان حسوستا سبورتس بادن وعيار تويدي هوري كمي ديهين وهاد دقار انتي إلنو ليهين سبورتس كوحو أها سبورتس وناكسن وقاس waxaan xasuustaa kooxooyinkii sidii Horseed, Genia, madbacada, Otobarka, kooxooyin badan. Marka sportska wuxuu heer sare u gaaray waagaas oo wuxuu ahaa sports aad u wanaagsan. Markaan qurbaha soo galay, waxaan la kulmay dad badan oo saaxiibaan fiican aan yeeshtay. Muddo dhowr 20 sano waddankan ku noolahay Ingiriiska, sportskii waxaan ka abaabulnay dhalinyaro yar anaga horta ku wada ciyaari jirnay marka anagii weynaanay kadib ciyaal kala qaadnay waxaan geenay gobolada oo ku maxalla Ingiriiska United Kingdom waa ka sii wadnay waxaan geenay meelo badan oo qurbaha ka mid yihiin anagoo wada badan sidii Afrika sidii Carabaha sidii maxalla raa Djibouti Gambia Dubai Kuwait meelo badan sidii Yurub oo dhan Canada North America marka banoonigii wuxuu ku soo hadlay markaa imaaday maxalla waddanka Ingiriiska sidii waxaan ka deganahay London xaafadda la yiraahdo Wembley qof walba garanayo wax qabad fiican aan ka qabanay sportskan waxa loo baahan yahay caruurta dhalaanka hadda maarta jiilka cusub in wax loo qabto dadkii hore oo ka mid yihiin macallimiintii hore macallin daahir macallin muridi ayagoo badan oo magacyadoodan xasuusin hadda waxaa jira ciyaal yaryar ay soo saareen sidii axmed bilow kale sidii maxaal yiraahda dad badan oo waxa waaye maaragtay caruurta wax u qabteen caruurtii wax loo qabtay hadda way koreen oo waxay noqdeen dad waaweyn waxaan ka baryaa soomaali weyn meel kasta ay joogto oo afka soomaaliga ay ku hadlaan waxaan idin leeyahay war caruurta caruurta war caruurta caruurta war caruurta caruurta caruurtaan future in loo suubiyo waaye waddanka degana waa waddan qurba waddankan wuxuu u baahan yahay in maarta caruurteeni dhaqankii la baro afkii la baro luqadii la baro diintii maxallaha wax walba waxa arkaysaa caruur holiday ku yimid islaan aan garanayo caruurteeda oo degan Denmark iyo North America iyo meel walba caruurni walba cunugiisa markuu soo wato caruurtii soo watay oo islaantii u yimid islaantii oo iyada ahayd luqad kale ku wada hadlayaan mis garanayaan kuwii North America kuwii UK waa isfahmayaan laakiin kuwii kale waa isaf garan laayihiin marka waxaa loo baahan yahay haddaan annaga ka shaqaynin oo luuqadooda ka shaqaynin oo waxqabadkooda aan ka shaqaynin oo sportskooda ka shaqaynin oo diintooda ka shaqaynin maxaan kaloo ka shaqayn karnaa marka waxaan u baahanahay inikan inaan maaragtay garabna siisiin waxaan iga baryaa fadlan war caruurta caruurta war caruurta caruurta war caruurta caruurta